madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiryaasha dalalka serbiya iyo koonfurta kuuriya ay u soo magacaabeen soomaaliya golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa kulankiisa guud waxaa loogu qeybiyey hindise sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka iyadoo sharaxaad ay ka bixisay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee soomaaliya magaalada garow iyo xarunta puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka guddoonnada golayaasha xeerdejinta dalka kaa oo socday muddo 3 maalmood ah iyadoo shirkaasina laga soo saaray warmurjiyeed qodobada wararkayga dibaddana waxaa ka mid ah dowladda ruushka ayaa sheegtay in turkiga ay ka iibinayso gantaalaha hubka difaaca hawada ee S-400 loona rarayo turkiga dhowaan intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga fiidnimo ee saacadda geeska afrika waa 9 fiidnimo ee saacadda geeska afrika haatanse kusoo dhawaada warkii oo fidsan waana 10 bisha abriil sanadka 2019 habeen arbaca ay sii baxayso oo khamiise ay soo galayso warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiryaasha dalalka serbiya iyo koonfurta kuuriya ay usoo magacaabeen soomaaliya wariyahayaga calibaash cabdullaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya danjirayaashan oo ka kala socday dalalka koonfurta kuuriya iyo serbiya oo lagu kala magacaabo geo yengan iyo drag jubenfield ayuu madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu ka gudoomay warqadaha danjirinimo ee u ogolaanaya in dalalkooda ay ku matalaan soomaaliya danjira geo yengan oo ka socday kuuriyada koonfureed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya soomaaliya iyo koonfurta kuuriya oo uu sheegay in dowladdiisu ay kaalin ku yeelan doonto maalgashi iyo taageero kasta oo wax u taraysa horumarinta amniga iyo dhaqaalaha soomaaliya danjiraha serbiya ee soomaaliya drag jubenfield ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale cilaaqaad wanaagsan uu dhex maro soomaaliya iyo serbiya isagoo sheegay in dhinacyo badan ay soomaaliya ka taageeri doonaan ay ku jirto waxbarashada dhaqaalaha iyo amniga it was my great honor today as the ambassador of the republic of serbia aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo ah safiirka jamhuuriyadda serbiya ee jamhuuriyadda soomaaliya inaan warqadahaygii danjirinimo soo gaarsiiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya taasoo madaxweynuhu igu soo magacaabay inaan noqdo safiirka cusub ee serbiya ee soomaaliya waa arrin igu weyn aad baan ugu faraxsanahay serbiya iyo yugoslaafiyada hore waxay soomaaliya la lahayeen xiriir saaxiibtinimo fog dhaqan ku dhisan iskaashi iyo wadajir madaxweynaha soomaaliya wuxuu ii dhiibay fariin ah inay soomaaliya rabto inay bog cusub u furto sidii dib loogu soo cusboonaysii lahaa xiriirka soo jireenka ah ee labada dal waxaan u wada shaqayn doonaa si wadajir ah serbiya waxay halkan u joogtaa in soomaaliya ay ka taageerto siinta deeq waxbarasho inay iskaashi ka yeeshaan arrimaha ammaanka xoojinta xiriirka diblomaasiyeed iyo in somaaliya aan u caawino dhaqaale ahaan iyo arrimo kale waxaan fahamsannahay ahmiyadda soomaaliya ay leedahay soomaaliya waa saaxiib weyn oo aanu ku leenahay bariga africa waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo safiirka cusub ee serbiya ee soomaaliya danjiryaasha waddamada caalamka ay usoo dirayeen soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey ahaa kuwo aada usoo kordhayay iyadoo dowladda soomaaliyana ay qaadatay siyaasad furfuran oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo danwadaag cali baashe cabdullaahi warbaahinta qaranka madaxtooyada soomaaliya golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa kulankoodii guud waxaa maanta lagu qeybiyey hindise sharciyeedka mihladayaasha caafimaadka iyadoo sharaxaad ay ka bixisay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya doctoressa fawziya abikar nuur faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga maxamed nuur maxamed shariifka waxaan hadda kusoo dhaweyneynaa wasaaradda in ay gudagalaan akhrintii sharciga senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii shanaad kulankiisii labaad waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare aana kusimaha guddoomiyaha abshir maxamed axmed abshir bukhaari iyadoo dhinaciisa uu fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare mawliid xuseen guhaad ajendaha waxa uu ahaa
أقرنت كوات هندي الشرعيات كا مهنة لدياش عافمات أو أي صوت ديارسي وزارة عافمات كا قولها وحا كسونا وزيرك وزارة عافمات كحكومة فدرالك الصومالية فوزي أبيكر نور يحبنا كسعودي وزارة عافمات كا وقورين وزيرة عافمات كا يشرحات كبعسي هندي الشرعيات كان إيه مهمة أولي هاي meela hindis sharciyeedka oo culayska saaraya marka waxa kamid ah milaleysha caafimaadka qaybahooda kala duwan oo dhan si loo diiwaan geliyo loona siiyo ruqsad xarumaha caafimaadka dhamaan goobaha ama xarumaha bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka si loo siiyo ogolaansho ruqsad loona diiwaan geliyo xarumaha waxbarashada caafimaadka dhamaan xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka sida machadyada ama jaamacadaha si loo siiyo ogolaansho iyo aqoonsi qaar kamid ah sanatarada golaha aqalka sare ayaa su'aalo ka weydiiyay hindis sharciyeedkan soo kama horeeyso in isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka horta wasaaradda gacanteeda ay ku jiraan oo wasaaraddu ay haagto ay maamusho 15ka loo qoray gudiga ah oo noqonayo dadka maarta hawsha ay ka fuleyso percentage-ka gabdhaha in inta lagu arifo waayo hadda waa la xoogayaa in sharcigaas uu soo baxo oo golaha lagu ansixiyaa rabaa marka percentage-ka gabdhuhu leeyihiin 15ka ah waxaan rabaa halkaan inay ku muuqdaan hadday noo sheegi karto waxaad ka muujisay walwal aad iyo aad iyo aad u adag habka waxbarashada cilmiga caafimaadka ee dalka ka jira annagabana aan ogno la soconna mar haddii walwalka uu jiro ay caddahay ma kala tashateen oo ma ka wada xiriirteen wasaaraddii waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare si aysan arrintaas halisteeda u sii badan runtiina waa dadaal ay soo sameeyeen wasaaradda caafimaadka oo doktoreysada ay hogaaminayso runtiina waa yacni inta يعني أي تاب وشرع عن تابنا يو أما هذا يعني كرمركي هرمركي هر هرديع أو تابنا يو وأنت جرتر هنتي كان تي باهيد اللقب إلا سمايو جديجان مهاي تو أه مهنة الياشة أما جدي يعني حفظ لي العافمات وزير الدعاء عافمات كحكومة فدرال كصوماليا فوزي أبو كرنور أي سؤالها سنة ترد أي وديان كجوابتي isbitaalada dawladda in lala wareego waxay ahayd halbeed gii koowaad sharciga markii laga yimaado qorshihii aan samaysanay 2017-kii wuxuu ahaa waxa ugu horeeya inay ahaadaan horta sharci magaaladaas iyo wasaaradda dawladda ahaan kala xadida meeshan sharci hadduu jirin qofna magaalada inaa u tagtid ama magaalo soomaaliyeed farmashiyahan xir iyo jaamacaddan ma dhigi kartid iyo ma fiicna mala dhihi karo waa iswada ognahay wasaaradda waxbarashada annaga inaan ka wada shaqeyno aaday muhiim u tahay oo baahida lagu saleeyo haddii layska soo diyaariyo la keeno ilmihii magaalada ay ku rafaadsayin annagana calowxumaynoo tahay waalidaannahay mas-uulaannahay ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xogeenka koowaad ee golaha aqalka sare abshir maxamed axmed abshir bukhaari waxa uuna sheegay in sanatarada looga baahan yahay inay soo akhriyaan hindis sharciyaadkan isla markaana lagu wareejinayo guddiga uu markaasi quseeyo intaan kadibna annagana waxaan ka howlgelin doonaa si ugu dhaqsaha badan ugu degdega badan ugu contributionka fiican inaan sharcigan aan annagana kaalintaasaan ka qaadano ugu dambeyntii waxaan leeyahay sanatarada iyo holodanada kale idinkuna sidoo kale mahadsantihiin waxaana ku wareejin doonaa sharcigan guddiga u xil saaran golaha inuu sharcigan uu maaragtay marsiiyo habraacii xeer dejinta ee loogu talagalay si waafaqsan dastuurka ee xeerosaadka aada iyo aada u mahadsantihiin kulankuna waa noo xiray maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho magaalada garoow ee xarunta puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka gudoonnada golayaasha xeer dejinta dalka kaasoo muddo 3 maalmood ah ka socday magaaladaas iyadoo shirkaasina warmurtiyeed laga soo saaray
وريها يجي إبراهيم قول لإسحاق أيه وركن نوغس ودري مقالدة قروبة حرونة دولة قولية بونتلان سدح دي ماني للاسور دافي وحاك سعودي شركة قولها أفيانادة قولياشي حرد جنتا صوماليا شركة سنة وحالوغة هاللي شركي اوغودن بيجي اللوو غبتي مقالدة بيدابو قدوبادي كسو بحي وحيابي كهير قلي يعقبضها إلا يو حد جرا سيدو كلي وربحنوكو سابسن وحقبتك قولياشي حرد جنتا اي دولة قولية دي اي قبتكو سو بندقين ودومياشا قولياشي حرد جنتا اي دولة قولية دي كسعودي كواس او شركة كقيب قلي sidoo kale gudoomiyaha xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad abdalla abad oo maalintii koobad shirka si rasmi ah u furay saddexdi maalin ee shirka uu socdayna ka qayb galay ayaa soo bandhigay warbixinta waxqabadka golaha shacabka iyo wada shaqaynta dhow ee ay leeyihiin golaha shacabka ee jamhuuriyadda Soomaaliya iyo golayaasha xeer dejinta ee dowlad goboleedyada intaas kadib gelinkii dambe ee maanta ayaa warmurtiyad laga soo saaray shirka golayaasha xeer dejinta ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaan warmurtiyadkaasi oo ka kooban 17 qodob warbaahintu akhriyay xogayaha guud ee golaha shacabka ee jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdikariin Haaji Cabdi Buur ujeedada kulanka shanaad wuxuu ahaa sii xoojinta iskaashiga sabab ismaylaasiga qorshaynta barnaamijyada iyo kordhinta hay'adaha xeer dejinta dayamaynta mashaariicda taakulanta hay'adaha xeer dejinta parliamentary support projects oo kulmiya dhammaan golayaasha xeer dejinta dalka u guurgalida baahida golayaasha iyo qorshaynta xaalufelidooda iyo dib u eegista heshiiska isafgaranka ee golayaasha xeer dejinta goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda heer federaal xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay derder geliyaan ka wada xaajoodka rasiyada dastuurka oo baahan wada tashiga si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka gaar ahaan qodobada 54 iyo 222-aad ee dastuurka. Kulanka shanaad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeer dejinta, waxaana lagu diyaariyay nuqul qoraal soo koobaya baahida golo walba leeyahay iyada oo la isla gartay in si wadajir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas hortabina la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida hirshabeelle iyo galmudug. Golo wuxuu isla gartay in golayaasha xeer dejinta Soomaaliya ay u qabsoomeen howlo badan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed muddadii labada fadhi u dhexaysay, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen meelmarinta 13 xeer miisaaniyadeed oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiirigeliyo garabna la siiyo hay-adaha fulinta heer federaal iyo dowlad goboleed dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaalaynta dalka. Qodobka waxaa kulankan lagu guddoonsaday in golaha shacabku dardargeliyo xoojinta xiriirka wada shaqaynta guddiyada golayaasha ee isku shaqada sare u qaadida tababarada wadajirka ee xubnaha iyo shaqaalaha golayaasha. Waxaa inta uu socday shirkan lagu go'aamiyey in bulshada rayidka laga qaybgeliyo kulamada golaha afhayeenada golayaasha xeer dejinta Soomaaliya maadaama golayaasha ay matalaan shacabka Soomaaliya. Ibraahim Gudle Isxaaq, raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre iyo wabdi uu hoggaaminayo oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa kulan la qaatay madaxda Bangiga Adduunka iyagoo ka wada hadlay hanaanka deyn cafinta iyo in la taageero soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa maanta kula qaatay magaalada Washington DC guddoomiyaha cusub ee Banka Adduunka Master David Malbos, guddoomiye ku-xigeenka Bankiga Adduunka Xafiis Ganiim, iyo guddoomiyaha Bankiga Adduunka ee dhinaca Afrika. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Bankiga Adduunka ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka waaweyn ee dowladda Soomaaliya u qaaday dhanka dib u habeynta hay-adaha dowladda gaar ahaan nidaamka maaliyadda dalka. Kulamada ayaa sidoo kale lagu soo qaaday habsami u socodka dadaalada Soomaaliya looga cafinayo deymaha, kuwaasoo meelo wanaagsan maraya la siina dardargelin doono.
gudoomiyaha cusub ee baanka adduunka ayaa sheegay inuu ahmiyadda gaar ah siin doono soomaaliya isla markaasna uu si toos ah ula socon doono barnaamijka deyn cafinta soomaaliya. shirka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada maaliyadda, qorsheynta, gudoomiyaha bankiga dhexe ee soomaaliya, hantiroraha qaranka soomaaliya iyo xubno kale. wasiirka wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa warbaahinta qaranka uga waramay waxyaabihii ugu waaweynaa kulamadii maanta. muhiimaddu waxay ahayd waxa weeye shirarkii waaweynaa ee world banka ama banka adduunyada iyo fundka ay organise garayn jireen weeye ama ay manage garayn jireen isku keeni jireen. annaga markaa muhiimadayadu waxay ahayd waxa weeye arrintii deyn cafiska ayaa muhiimadda ugu weyn ahayd. ra-iisul wasaaruhu markaa wuxuu muhiimadda saaray madaxweynaha cusub David Malpass oo aad iyo aad u soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha oo nagu yidhi waxa weeyaan dowladdii ugu horreysay shaqadii maantaan bilaabay uu yidhi maanta dowladda ugu horreysay aan damcayn in arko waa soomaaliya buu yidhi. taasi sharaf weyn bay runtii noo ahayd. talabaad waxaan iska wareysanaynay waxa weeye halka ay wax marayaan soomaalida arrinteeda halkay marayso, arrintii deyn cafiskii aan ku soo daalay ee shaqada badan nagaga baxday halka ay marayso ayaan iska wareysanay. taa waxaa ka horreysay tu kale oo annaga lafta iyadu aan la wadnay IMF-ta, saduuqa lacagta adduunka aan la wadnay oo shalay iyo doraad baan ku jirnay. waxaasoo dhan wixii ka soo midha baxay waa shirkii iminka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kulmeen iyadana lagu lafaguray. maxaa ka soo baxay baa lalahaa, xaggeen ku soconno, xaggeen ka nimid, halkeen taaganaha waa la islahaa. wararku marka halkaas ayay ahaayeen. waxaan u socotaa si fiican bay u socotaa. ra-iisul wasaaraha xasan cali khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa booqasho ku joogi doona dalka maraykanka maalmaha foodan ugu soo haya, iyagoo uga qaybgelaya shirka guga oo ay isugu yimaadaan inta badan hay-adaha maaliyadda dunida. sanadkan ayaa waxaa jiri doona qayb u gaara soomaaliya oo lagu gorfayn doono dhaqaalaha soomaaliya iyo sidii dunida uga qayb qaadan karto kobcinta dhaqaalaha dalka, iyadoo soomaaliya ay albaab kasta u garaaci doonto sidii looga cafin lahaa deynta, sida uu ii sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka mudane cabdiraxmaan ducaale beyle. yacni halkan dad oo dhan baa isugu yimi. annaga markaa halkan waxaan u joognaa waxa weeye ra-iisul wasaaruhuna loo hogaaminayaa inaan ciddii wax nagaga maqan yihiinba ama ciddii aan wax isku nahay wax nala qabanaysaba aan u soo bandhigno halka soomaaliya taagan tahay, halkan ka soo saaray, halkan ka nimi iyo halkan ku socono. dhanka kale wasiirka ayaana mar kale waxaan weydiiyey go-aanka kama dambaysta ah ee dadka soomaaliyeed ku ogaan doonaan wakhtiga laga cafin doono deynta iyo in kale. shirkii weynaa ee decision point-ka la odhanaya ama shirkii qaraar qaadashada dadka deynta nagu leh ay lahaayeen ayaa loo sii wada diyaar garoobaya, leanna annaga waan ka soo baxnay wixii la nooga baxnay. goormuu dhacaya ka? waxaan isku dayeynaa shirkaasi inuu dhaco dabayaaqada sanadkan, inuu dhaco, leanna shaqadaa badan, shaqooyinka loo baahaya baa badan. wadannadu budget bay u baahayeen inay budgetkooda geliyaan, lacagay nagu leeyihiin, layskama seexi karaun. marka waxaan ku tala jiraa waxa weeye sida ra-iisul wasaaruhuna ku adkaystay in aanay sanadkan aan laysla dhaafin. rajo intee la-eg baad ka qabtaan in soomaaliya deynta laga cafiyo? rajo weyn baan ka qabnaa. rag waa kii heshiiya ee wax isku ogaada. annagu waxaan idhi waxbaan idinla seexanay, waxbaan kala seexanay. annaga mas-uuliyad baana saarayd, iyo world banka iyo IMF-kana mas-uuliyad baa saarayd, adduunyada kale ee deynta nagulana mas-uuliyad baa saarayd. annaga xaqiiqada waxay tahay waxa weeye waxaa annagana saarnaa inaan ka soo baxnay. wasiirka wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cabdiraxmaan beyle ayaa rajo ka muujiyey inay soomaali uga soo baxdo shirarkan. cabdixakiin cabdi ismaaciil, warbaahinta qaranka, washington dc, maraykanka. taliska ciidamada lugta ee xoogga dalkeenna soomaaliyeed ayaa soo bandhigay masjid iyo malcamado ay burburiyeen kooxda al-shabaab iyo dadweynihii ay ku dhibaateynayeen deegaanka sabiib ee gobolka shabeellaha hoose. tifaftaraha telefishinka qaranka Faisal Muuse ayaa faahfaahinaya. waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed meesha aan joogno marka ay arkaan inay noqdaan dad nagu faraxsan, noo soo dhowaada, annagana aan u soo dhowaanno oon dareenno inaan la joogno walaalahayn. deegaanka sabiib oo ah dhul barwaaqo ah kama muuqato nolol. wejiyada dadweynaha waxaa laga garan karaa diifta iyo in ay ahaayeen dhibanayaal muddo sannado ah. laba isbuuc ka hor ciidamada danab ayaa al-shabaab ka xoreeyay deegaanka. boqolaal dadweynaha ayaa isku soo baxay maalin uun ka hor markii uu booqday taliyaha ciidamada lugta. waxa uu sharaaxay ciidamada xoogga dalka iyo ujeedooyinka ay u yimaadeen inay tahay sidii nabad iyo barwaaqo loo gaarsiin lahaa
dadka masaakiinta ah ee ay gunnimada badeen argagixisada al-shabaab iga cararto aabaha soomaaliyeed inuu aniga iga cararo wiilka soomaaliyeed inuu aniga iga cararo wax noo suurtageli kara ma aha waxna farxad gelinaya ma aha wax aan doonayna ma aha waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed meesha aan joogno marka ay arkaan inay noqdaan dad nagu faraxsan noo soo dhowaada annagana aan u soo dhowaano oon dareenno inaan la joogno walaalahayn saaxiibadayn aabbayaashayn hooyayaashayn inaan la joogno inaan dareenna doonayn waxaan rabaa marka deegaanka sabiib iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran meel kasta waa tegi doonaa waxaan doonaynaa soo dhowaada haddii aad arki jirteen dad idin dhibaaya halkan dadka hadda ku sugan dad idin dhibaaya ma ma ahan dad xaafadihiina idin dhibaaya waxaan rabnaa warbixin inaan celin deegaanada waa qiimaynaynaa deegaan kasta waa tegaynaa magaalo kasta waa tegaynaa tuulo kasta waa tegaynaa waxaan la noqonaan rabnaa waxaan rabnaa inaan dhahno magaalo heblo ama tuulo heblo maasha allah ummad soomaaliyeed oo xalaal ah oo nabad doonaysa aa ku sugan waxaan nahay dad islaama waxaan nahay dad walaala ah waxaan nahay dad soomaaliyeed waxaan nahay dad hal dan ah waxaan nahay dad ujeedadoodu ay hal tahay noloshoodu ay hal tahay jinsiyadoodu ay hal tahay soomaali ah odowaa yuusuf raage taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka soomaaliyeed waxa uu tusaale u soo qaatay dhacdo argagixisada al-shabaab ay kula kaceen qof aan waxba galabsan oo ay ku gowraceen duleedka buundada deegaanka sabiib qof kastoo soomaaliyana waa jeclaalaha runtii inay u duceyso meel kastoo joogto inaan inkaarno waxba kama soo baxayaan way uun sii fasahaadaya dhibaato uunbay sii gelayaan risku uunbay sii gelayaan waxaan ognahay magaaladan sabiib meesha buundada nin iska miskiin oo soomaaliyeed inay ku gowraceen madaxiisa sureen ilaahay baan idinku dhaariyey ee xadiiskee sheegaay argagixisada masaajidda alle ayay u adeegsadeen goobo lagu farsameeyo geerida iyaga oo walxaha qaraxa ku samayn jiray laakiin si fool xun ayay uga tageen kadib markii ay burburiyeen kana qaateen agabkii beedka alle loogu talagalay waxaa la odhan karaa waa burcadiimeed muuqaalada aan helnay waxaa ku jira guryo dad rayda oo ay ku xireen qaraxyo si ay u basbeelaan isagana waa soo daynaynaa sida shalex qofoodaa soo daynay mafahmaysaan laakiin ma rabtin inaga naftirkiina nin dembiila ah inay nagu dulhaayo amaa rabtaa annagana ma rabno waxaan u socnona waxa waaye qofka daalimkaah oo dembiilaha inaan kaa qabano ama dhal ama ha kula dhasha warkaas ma la fahma ama u dhax waa saddexdaas un sooma marka cid kuma gardaroonayno deegaanka sabiib iyo kuwa ku xeeran ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa jooga hadda waxaa loo diyaarinayaa sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa waxyaabaha aasaasigu ah nolosha oo dhammaantood ka caagan goobaha ay joogaan argagixisada baaqaynaa ciyaalka maqan oo runtii ka cararay xaafadahoodii iyo hooyayaashoodii aabbayaashood ka cararay aad ba uga xunnahay inay runtii ay muxuu ahay ii sheega ku noolaadaan marxalad adag hawdka inay ku jiraan ayagoo wax u bannaynaaya aysan jirin inay dhibaateeyaan ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa marka inay xaafadahooda dib ugu soo noqdaan inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo halkan ku sugan diyaaran u nahay inaan muxuu ay sheegay gacmo furan ku soo dhoweyno haddii ay ka soo laabtaan oo ay ka waantoobaan dhibaatada ay ummadda soomaaliyeed ku hayaan marka waxaan leenahay xaafadihiina ku soo laabta qabashada sabiib waa fariin cad oo tilmaamaysa inuu bilowday qorshihii argagixisada dalka looga sifeyn lahaa gashaan dhigee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalkeenna ayaa maanta magaalada muqdisho kusoo dhoweeyey ciidamo ka tirsan kumaandoosta soomaaliya kuwaasoo tababar kusoo qaatay dalka turkiga faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga maxamed xasan cali national saddex boqol oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka isla markaana tababar kumaandoosnimaha kusoo qaatay dalka turkiga muddo ka badan saddex bilood ayaa dib ugu soo laabtay dalka waxaana garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaadhigga xukuumadda federaalka soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ciidan sareegaas daahir aadan cilmi naqarashay taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kula dardaarmay ciidamada tababarka soo qaatay inay ugu faa'iideeyeen khibradaha ay soo barteen saaxiibadooda aan fursadda u helin tababarkaasi marka aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa dadkiinni waa kusoo noqoteen maaragtay waxaan leenahay
wasiirka gaashaan dhanka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dawladda Turkiga ugu mahadceliyay doorka ay ku leedahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida waa mahadsantihiin farxaddii iyo reerreentii aan idin ku jirnay ayaad ku soo laabateen waxaa ku ballamay waa u ballanteenana waxay ahayd inaad dalkaani dadkan oo maanta baahiyo badan u hayo ciidankooda inuu dhismo inaad ku soo laabataan idinkoo tababarkii qumaantoodka soo qaatay ilaahay waxaa idinkula baryaya caafimaad iyo horumar iyo guul ayaan idin rajaynayaa ciidamadan tababarka kumaandoosnimada soo qaatay ayaa ku soo aaday xilli qaybo ka mid a dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ayna door weyn ay ka qaadan doonaan howlgalladaasi maxamed xasan cali idaacaddii t v ka qaranka magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya mudane daahir maxamuud geele ayaa magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga kulan kula qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda turkiga wariyahayaga axmed darwiish ayaa warkan noo soo diray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka soomaaliya mudane daahir maxamuud geele ayaa magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee dalka turkiga kulankan oo looga hadlay iskaashiga wasaaradaha wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa labada dal iyo dhaqangelinta heshiisyo horey loo galay waxaa wasiirka ku weheliyey safiirka soomaaliya ee dalka turkiga mudane jaamac cabdullaahi caydiin iyo ifraax cabdullaahi oo ah u qaybsamaha safaaradda ee warbaahinta wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa markuu kulanku soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay gudaha safaaradda soomaaliya ee ankara waxaan ka wada hadalnay heshiisyo hore bilow u ahaa ee ku aadanaa iskaashiga labada wasaaradood ay ka yeelanayaan arrimaha dhaqanka iyo dalxiiska runtii aad iyo aad aan nagu soo dhaweeyeen aad iyo aadan u lafagurnay aad iyo aadan usii camba qaadanay heshiisyadii hore ama waxyaabihii hore ee wasiirka iigu horreeyay ay ka wada hadleen iyo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee turkiga waxaan isla maal dhignay arrimo aad iyo aad muhiim noogu ah oo ay ugu horeyso in iskaashi dhow aan ka yeelano xagga dalxiiska oo dalka turkiguna uu yahay dalxiiska caan ku ah isla markaasna 20-kii sano ugu dambeysay ku guuleysay inay boqol jibaaraan dakhligii dalxiiska kasoo geli jiray tayeeyaanne goobahooda dalxiiska iyo adeegooda dalxiiska soomaaliya waa dal lagu tiriyo in uu hayso fursad aad iyo aad u qaali ah oo xagga dalxiiska ah maadaama uu leeyahay xeeb aad iyo aad u dhir badan iyo cimilo kala gedisan oo xiliyada laga heli karo xiliyada afarta ah amba indhow laga heli karo meelo qabow ah meelo bad ah meelo xeeb ah dal duur joog leh dad meelo daaqah leh meelo badan oo la xiiseeyo meelo taariikhiya magaalooyin fac weyn oo lasoo booqan karo iyo bulsho sideedaba u heelan soo dhaweynta iyo martigelinta arrimahaas ayaan ka wada hadalnay dowladaha soomaaliya iyo turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiir wanaagsan oo soo jireena iyadoona turkigu soomaaliya garab istaagay xilliyo adag axmed cabdiqaadir ismaaciil axmed darwiish magaalada ankara shir wadatashi ah oo ku aadan geedi socodka dhammaystirka dastuurka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee maamulka jubbaland iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya guddiyada la howlgala iyo wakiilo matalaya maamul goboleedyada dalkeenna wariyahayaga aadan maxamed salaad ayaa warkan noo soo diray
munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xirayay shirkii wadatashiga ahaa ee saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo, kaas oo looga arisanayay qabyatirka dastuurka dalka oo waayadii u dambeysay xoogga la saarayay sidii lagu qabyatiri lahaa. munaasabada xiritaanka waxaa goobjoog ahaa wakiil ka socday gudahaan maamul goboleedyada dalka, guddiyada madaxa bannaan iyo kan baarlamaanka ee arrimaha dastuurka, iyo madax ka socotay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka. intii aan la gudagelin khudbadaha munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo ee looga tashanaya arrimaha dastuurka ayaa waxaa warmurtiyeedkaasi akhriyay Cabdiqani Cali Aadan oo ah agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka. waxaa shirka lagu soo bandhigay loogana dooday cutubyada 1-9 ee dib u eegista lagu sameeyey. haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1. shirku waxa uu bogaadiyey soo la dhaweeyey horumarada laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka ku meelgaarka ah. 2. shirku wuxuu isku raacay fulinta qorshaha la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha iyo taariikhaha la qabanayo ee ku aadan cutubyada 1-9 ee dib u eegista lagu sameeyey. 3. shirku wuxuu isku raacay in si wada jir ah dhaqaale loogu raadiyo la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha si muwaadin kasta oo Soomaali ah fursad ugu helo ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha arrimaha dastuurka ee baarlamaanka dalka, ayaa dhankiisa goobta hadalkooda ka soo jeediyay. waxa weeye qorshaha hadda degsani meesha markii laga laabto muddo asbuuc ah hadii lahayno inaan dhammaan meelihiina idinkugu nimaadno sida halkan loo fadhiyo ayaa meelihiina laydinkugu imaanaya. taa waxay na tusinaysaa in Soomaaliya hore u socotay muhiimadii ugu weynee oo qaranka u yaalay oo dowladnimadii iyo wixii laga maqlaa aan ku soo hebleynaynayna isla gartay maantana laga wada shaqaynayo si wada jir ah ha noqodeen hay-adihii fulintii iyo hay-adihii sharci dejintii. Aadan Maxamed Salaad, raadi ahi telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo. maamul goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Jowhar uga qayb galay bandhigga xogta tijaabada bariis lagu beerayo gobolka Shabeelaha Dhexe. faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacadle. madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta ka qayb galay mashruuc lagu soo bandhigayay xogta bariiska la tijaabiyey, waxaana soo bandhigay shirkadda Danwada Group oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. iyadoo ay ka soo qayb galeen bandhigaasi abuurka bariiska qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo qoon u leh bariiska, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta halkaas ka hadashay Maxamed Cali Sheekh Cabdi, Dr. Otto, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda bulshada bariiska u leeyahay, waxayna ku dhiirigeliyeen in ay bulshada ku nool Hirshabeelle ay beertaan bariiska. mudane madaxweyne, halkaani waxaa lagu soo bandhigay tijaabadii bariiska lagu sameeyey gruut kabaligan gruut waxaa mudan yahay mudan madaxweyne in la dhiirigeliyo la garab istaago. aada ayaan horta wasaaradahan ugu faraxsannahay, waxayna mudan yihiin in la garab istaago. ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna si weyn uga hadlay biyo la-aanta baahsan ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaybo ka mid a gobollada dalka. wuxuuna madaxweynuhu hoosta ka hariiqay in loo baahan yahay shuruudda caalamiga ah ee biyaha webiga Shabeelle lagu wadaagayo. runtii webiga Shabeelle sanadahan dambe sida uu yahay muxuu ahay looga sii dayrinaya. hadda jadwalka aqoon-yahanadu ay soo gudbiyeen bariis wax soo saara deegta kama horeeyo, tanta hadda guga tijaabadii kale hadday ku celiyaan waa deegta umuuxii bariis wax soo saar oo rasmiya. arrintaas iyadaa waxay u baahan tahay inay dowladda dhexe soo farageliso. waxaan u baaqaynaa dowladda dhexe inay wada hadalo rasmiya oo wax ku oola oo muhiimadda koowaad leh ay la gasho dowladda aan deriska nahay Itoobiya
oo ay kala gasho maareynta webiga shabeelle iyo sida sharciga caalamiga ah uu qabo in dowladda soomaaliya iyo beeralayda soomaaliyeed ay ka helaan qaybta ay xaqa ugu leeyihiin biyaha. Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Shabeelle, magaalada Jowhar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah uga qayb galay sanad guurada koobaad ee kasoo wareegatay dib u howlgelinta dugsiga sare ee 15ka May. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 15ka May oo ka mid ah iskuulada taariikhiga ee ku yaala dalka, gaar ahaan caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay halsanuguridii kasoo wareegatay dib u howlgelinta iskuulka 15ka May. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, iyo injineeriisu oo daahfuray sanuguridda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 15ka May ayaa waxa uu kormeeray fasalada kala duwan oo ay wax ku bartaan ardayda, iyadoo ay xusid mudan tahay in ardayda wax ka baratay iskuulkani ay yihiin kuwa si bilaasha wax loogu baro. Fasalada uu gudoomiyaha gobolka Banaadir kormeeray ayaa ka mid ah kuwa lagu qaato casharada la xiriira farsamada gacanta iyo sidoo kale ciyaarta karateega si loo horumariyo xirfadaha ardayda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seene Maxamuud Warsame Xaabsi, ayaa ugu horeyn ka hadashay munaasabadda sanad guurada dugsiga 15ka May. Halkan waxaa lagu bartaa waxbarasho keliya ma ahane, waxay ku bartaan caruurta xirfado kala duwan sida aad mudan gudoomiye iyo mas-uuliyiinta kaleba hore u soo aragteen. Intiida soo gelin hoolka waxaa jirtay wax soo saar ay leeyihiin ardaydan 15 May, wax soo saar ayaga ay leeyihiin ee maamulka masaarida ee iskoolkan jooga ee maamulaya ay ku barbaariyeen ay garab ku siiyeen. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Aamir Jakeeti, ayaa ka hadashay doorka waxbarasho ee maamulka gobolka Banaadir. Annaga tan gobol Banaadir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan kordhino iskuulaadka hadda gacanta ku hayno oo u horeeya iskuul 15 May, iskuulaad kale ee degmooyinka kalena inaan dib u furi doono insha Allah. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Doktoreysa Aamina Saciid Cali waxa ay tilmaamtay in caruurta Soomaaliyeed ay mudan yihiin daryeel iyo in ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah maadaama ay yihiin mustaqbalka dalka. Macalimiintan iyo dowladda masaarida oo noo soo dirtay maaragtay macalimiintoodii oo ay dhisayaan ubaxeennii caruurteennii fiyuujarkii Soomaaliya, dadkii la weligi lahaa xilka Soomaaliya halkaanay ka soo baxayaan waa kuwa gadaalkii fadhiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, injineeriisu waxa uu sheegay in maamulkiisa uu xoojin doono dhiirigelinta waxbarashada iyo in bulshada ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Anaga maamulka gobolka shacabka, maamulka hadaana gobolka maamulkii shacabka, waxaan ballan qaadnay in bulshada loo adeego, loo dhowaado, adeegyadii aasaasigana ay helaan. Wax ka qiimo badan ma jirto muddo sanada 1000 arday oo Soomaaliyeed oo fursadan helay in waxay ka qeyr badan tahay wax walba oo la sameeyo. Marka waxaan rabnaa waxbarashadu waa wax naga wada dhexeeya. Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Senator Naciima Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Naciima waxa ay bogaadisay doorka odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka kasoo cusboonaaday beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaankaasi, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in wixii khilaafa lagu dhameeyo wada hadal. Waxaan Allaah wa inaa ilaahi raajicoon. Waxaa maalmahan socday dagaalo dad beelo walaalo ah ee wada degan Walaweyn shalay toolo maaragtay dagaal ka dhacay. Inta dhimata ilaahi u naxariisto, inta dhaawacna ilaahi bogsiiyo. Ilaahi waxaan ugu baryaynaa maaragtay qalbigood inuu burcad isku mariyo, dagaal wiil inuu ku dhinto moogii wiil kuma dhasho. Wax loo dulqaadan karana ma ahan. Dagaaladana waa soo noqnoqdeen sanadka bilowgiisa ilaa hadda.
marka waxa hadda arimo waxa la hadalna odayaasha dhaqanka beelaha dego oo walaweyn oo dhan iyo ma aragtay gudoomiyaha gobolka runtii shaqo fiican ay socoto in ma aragtay dadkii la dhaxgalo ma aragtay dibishiisiin loo suubiyo wasaaradda arrimaha gudaha ma aragtay maamulka goboleedka koonfur galbeed ma aragtay madaxweynaha lafta gareen kulli waxaan ka codsanayaa in dadkaas la soo dhaxgalo dhalinyaradaas buuqooda waa batay dhibkooda waa batay waxaan rajaynaynaa ma aragtay arrintaas inay si degdeg colaadda ku dhammaato howlwadeenada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo ka mid ah barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeenna faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga cabdirasaaq xaaji suleymaan madaxafka qaranku waa barta hoyga waa hiddaha iyo dhaqanka soomaaliyeed waxaana ka soconaya dhisme xoog loo la doonayo in dib loogu howlgeliyo xaruntan dalka ahmiyadda weyn u leh iyadoo laga duulayo baaqii madaxda qaranka ayaa xoogga la saaray in dhisme lagu bilaabo xarumaha danta guud ee dalka kuwooda ugu muhiimsan oo kale ah madaxafka maktabadda iyo tiyaatarka qaranka xarumahan oo shaqo laga qabto maalin kasta iyadoo ay shaqadaasina si wada jira uhayaan shaqaalaha dowladda soomaaliya iyo shaqaalaha shirkadda dhisaysa goobahan danta guud ee dalka howlwadeennada iyo shaqaalaha hanti dhowraha guud ee qaranka oo lahaa kartanka isxilqaan ayaa ka howlgalay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka oo maraya meel facar inta badanna lasoo qabtay shaqadii madxafka saaka subaxii 2 saacaan soo galnay hadda way saacadda duhurkii tahay weli waa ku jirnaa waxaan diyaar unahay inaan sii wadno sida ay ku baaqeen madaxda qaranka runtii annagoo uga mahad celinayna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan madaxda qaranka barnaamijkan qiimaha badan ee dalka dib loogu dhisayo dalkaanoo markiisi horeba lagu dhisay iskaa wuxuu qabso in mar labaad aan ku dhisano waxyaabihii naga dumay nagu burburay ee danta guud ahaa inaan ku dhisano nidaamka hadda aan ku socono oo madaxda qaranka ay noogu baaqeen runtii aadaan uga mahadcelinaynaa ismaaciil macalin cabdulaahi oo ka tirsan guddiga isxilqaan ayaa si weyn ugu mahad celiyey shaqaalaha xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka isagoo geesta kalena fariin u diray hay-adaha dowladda soomaaliya uguna baaqay inuu bilaabmayo wejigii shanaad ee hay-adaha dowladda loona baahan yahay inay si weyn isugu soo diyaariyaan waxaa nagu soo socda wejiga shanaad ee barnaamijka isxilqaan wejiga shanaad ee barnaamijka isxilqaanna diyaargarowgiisa ayaan ku jirnaa shaqaalaha soomaaliyeed meel walba ay joogaan hay-ad walba ay ka shaqeeyaan wejiga shanaad ayaa noo bilaabmaya 3 maalmood ka bacdi waxaan rabnaa inaad u soo diyaargarowdaan waxaan rabnaa inaad sidaad uga shaqeyn jirteen nationaliga volunteerka soomaaliya oo lagu dhisaayo hay-adihii kaabayaashii dhaqaalaha dalka kaabayaashii dhaqanka kaabayaashii horumarinta iyo arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo caafimaadka inaad u soo diyaargarowdaan mar shanaad inaad ka soo qayb gashaan sida aad u guda lahaydeen waajibkan wadaniga ah ee ruux kasta saaran ee howlwadareedka ah ee la wada leeyahay aan qofna laga lahayn oo magaciisuna yahay isxilqaan isxilqaanna ay tahay adiguba isu soo xilqaano kaala gudo waajibka kaa saaran dalkaaga iyo dadkaaga soomaaliyeed cabdirasaaq xaaji saleebaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka soomaaliyeed xaruntiisa magaalada muqdisho haatanna wararkii dibadda dowladda ruushka ayaa sheegtay in turkiga ay ka iibinayso gantaalada hubka difaaca ee S-400 dhowaana loo rari doono dalkaas xukuumadda waddanka ruushanka waxay ka dhawaajisay in dowladda dalka turkiga ay qorsheynayso inay ka iibiso gantaalada habka difaaca hawada ee loo yaqaano S-400 taasi oo sheegtay in dhowaan loo rari doono waddanka turkiga afhayeen u hadlay aqalka kremlinka ee looga arrimiyo dalka ruushanka ayaa waxa uu sheegay in markaasi meel gabagaba uu marayo heshiiskii ugu dambeeye ku wadan iibinta in turkiga uu iibsado gantaalada S-400 xilli labada madaxweyne ruushka iyo weliba kan dalka turkiga toddobaadkan ay yeesheen kulankii 3-aad ee sanadkan dhinac kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga ayaa waxa uu sheegay in turkiga ahamiyadda uu leeyahay hanaanka difaaca hawada oo uu ku xoojinayo hubkan cusub isagoona sheegay in markaasi arrintan ay tahay
iyana ay uga maarmayaan soo iibsashada hubka Mareykanka oo muujiyay sida markaasi ugu xun yahay heshiiska dhinaca difaaca ee Ruushka ay la gaareen. Mareykanka waxa uu sheegay in gantaalada Turkigu ka soo iibsanay dalka Ruushanka ay wax markaasi u dhibayso xubinnimadiisa gaashaanbuurta NATO, balse waxa wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka uu xusay intaasi aysan sax ahayn. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii u seegas waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada. Insha Allah, fi amaanillah.